munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagax dhigga dugsi sare oo yeelan doonta xaafadda 13 May ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmi u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdillaahi Ibraahim Habane. Dhagax dhigga munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen wasiir dowladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaano cuqaal iyo marsharaf tiro badan ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa la kooban ka jeediyay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland oo horkacayo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo tilmaamay in ay tani ka mid tahay ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaye u ballanqaaday waqtigii ay ku jirtay ololaha in dalka Soomaaliya ay ka hirgelin doonto dugsiyo sare iyo hoose dhexe ee fidiso waxbarashada guud ahaanba. Wasiirka tacliinta oo maanta dibiga leeyahay kii ugu horreeyey ee dhagax halka dhiga qolo badan ka horreysay wasiiraan la kulanay, laakiin nasiib waxa uu heshay Cabdillaahi Ibraahim Habane. Wasiirka tacliinta ayaa u helay, waa u ducaynaynaa Ilaahay ha ka jasa siiyo. Annaguna waxa weeye baahi baan u qabnay, Ilaahay annagana ha nagu anfaco. Dee waa aragtaan dadka markii hore waynu ka yara dambaynay, waa taa dadka waynu soo gaadhaynaa. Haddii maanta halkaa laynooga dhisay sekondarigii, beritana jaamacadda laynooga dhisi doono, haddii aan layidhaah waa u mahadnaqayna cid layidhaah ciddii gacan ka geysatay. Xaqiiqatan waa waxqabadkii xukuumaddu ku ballanqaaday, sida uu sheegay odagay igu horreeyey, inay meel walba gaarsiiso waxbarashada, inay meel walba gaarsiiso adeega bulshada. Inana haddii ayna soo gaadhay dugsi sare maanta, jaamacadna wayna soo gaadhi doontaa insha allahu tacaala. Waxa la wixii kale infrastructure ah ee aynu u baahannahay inagu ina soo gaadhi doonaa. Hadba awoodda dowladdeenna iyo xukuumaddeennu leedahayna qaybteenna aynu qaadan doonaa xaafadahan oo ka qadimayno. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdillaahi Ibraahim Habane ayaa iftiimiyey inuu aad ugu faraxsan yahay in dugsiga sare loogu magacdaro Sheekh Nuux Fure oo ka mid ahaa odayaashii doorka lixaad kale ka qaatay dhismaha qaranka iyo nabadayntii beelaha walaalaha ee reer Soomaaliland. Waxaanu wasiirku tilmaamay wasaaraddu ay dadaal ugu jirta sidii loo kordhin lahaa waxbarashada. Waxay munaasabadani waxay ku saabsan tahay dhagax dhigaas dugsiga sare. Waxa weeye ujeeddadeenu waxa horta dugsi waa la heli karaa, cidina oo dhistana waa ay mayno. Waxa laynaga doonaya dugsiga markaan dhisanno xanaanadiisii, macalinkii ka warhayntiisii, ardaygii dayactirkiisii, waxbarashadu iskaashiga ayay ku inoogu fulaysaa. Marka aad iyo aad ayaan raalli ugu ahay inaan maanta marxuum Sheekh Axmed ugu magacdarno dugsiga, waana inoo dhismayaa biidni illaahi alkariim. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waxa uu si rasmi u dhagax dhigay dugsiga sare ee Sheekh Nuux Fure. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdillaahi Ibraahim Habane waxa uu kulan ballaaran oo dhinacyo badan taabanay la yeeshay uu agaasimay waaxidada wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Kulankaasi oo ujeeddooyinka u muhiimsan ay ahaayeen sidii loo hirgelin lahaa wareegtooyinkii kala dambeeyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ka soo saartay jaamacadaha dalka, dugsiyada sare iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada Soomaaliland. ajendayaasheenna wax weeye wixii halkan aan ka soo saarnay awaamiir ah iyo talooyin gudbinno ee in lagu camal fala ay tahay nin walba meel muu iska dhigtaa ee guddoomiye waxbarasho tahay, hadday maamulo tahay, hadday waax tahay, min degmo ilaa halkaa, wixii awaamiir amba commission ka soo baxa, amba education ka soo baxa, amba wasaaradda ka soo baxa, meel unbaa la iska dhigtaa. Waa hadalkoodii uun weeyaan. Nidaamka dowladnimaduna waxa weeyaan in wixii la isfaro ee danta maslaxadda iyo nidaamka dawliga ah waafaqsan la fuliyo weeyaan. Dee waxaan waafaqsanayna lama imananaba. Marka horta nuxurku wuxuu daarayay shirku inaynu saaka si dhab ugu wada hadalna arrimaha una istaabsiino. Halkii wax ka siiyihiin. Marka intaas way ujeedada nuxurka shirku